تسكلي مي بكار جاي أو منا بورغرام يا دكتات يا منا والبنك جرده أو يقل على الشباب موقف كأكو تاعن تهاي سح أهانشيسا وامد أمورن كتاعن هاي إبراهيم حسن أو كم ده سراكيشة أن سيدا سي مجا الله هاي أي وحى أسسو ليبي إدمة الدولة الصومالية وحى أون هلاي سودوين وناكسن فلسي إبراهيم ما أمين سنين إنو سودوين تسهر دونو bangalay iyo mana kulli wadan jo hagnagalano dadku waalidiin jo hagnagalano nimankaas oo iyo hor wadan oo fikrada dalka ka taadeen fikrada suuqtoob sheenano oo ilaahay dhisan suuqtoob sheenano dadku atiyo kooyan ya qorshe ana suuqta kan hadda in anta ku tabti hadda ana mara kor ma ku tabay bulfulay bulfulay ha qoraan kidii markii bulfulay ka tabay albashara kooy albashara markii ka tabay kala shaki badan ayaa ka dhex jira al-shabaab dhexdeeda iyadoo askarta dhexdeeda aan iska warqaadan balse qof kasta waxa uu aaminsan yahay in uu diin u dagaalamayo ibraahim ayaa markale inoo sharaxaya kulliye uu dad oo duur kaska jira duur ku joogo mana hubl ka haysa ama lehayn ah oo baad ka hadalay artana adba mana dibaad likin jeesay sida damba may likliya le maslaha tan likin dilay likliya oo ka soo waay موقفك على الشباب ايا اه ان دين لو دغالمو بلسي ارينتاسي ايا دمان كو كاسو غوستا الشباب ان اسكو راعين ان دين لو دغالمو hase ahaatay waxa jira dhalinyaro aan ka go'nayn in ay u dagaalamaan al shabaab waxaase ku qasabtay daruufo la xiriira ka badbaadinta qoyskooda waxa arintaas ka jawaabaya Cali Unso Maxamed oo toddobaad ka hor isu soo dhiibay ciidamada dawladda ka sabay shabaab wuligi hor ma fadna fahmi dadka baadan ma fadadoon لكن دمي كسفتي ويقول بظروفتك كسب عسير ده تدبو قدي يعني مكفرنا يعني اني انتكو يو مارك دي دبو قالو مارك دي دولي دساس ككبيرو رجيسنا دبو يعني نيبوا اكشي دولة الصومالية هي دالو ugu jirta sidii ay guulo muhiim ah ugu gaar lahayd dhalinyarada ku maqan goobaha ay ka taliyaan al-shabaab masuuliyiinta dawladda ayaa aaminsan in dhalinyarada la mirin habaabiye isla markaana waxa aan jirin loogu biiriyo kooxda al-shabaab waa kan gudoomiyaha degmada buur xakaba maxamed ibraahim nuur wanta oo ka waramaya runtii sidoo sanii sheegay inay u soo marko roka deeritaan jay secret wal saadin hayna lan sheebay oo soo xamarka shageeyo haaye bankooga iska shageysado oo la tashkiiliyay in harakada shaawna ma aanan mar raasho un kariyaas la aray sidii xamar lahan ku waday oo la jeeyay marka dibna loo sidoo sanii sheegay inay soo qasab dibbo la ka geliyay ilaa saako ibaadu ka sii jeeyay dadka iska saaydon la ka dheerayay saddex sano ka tirsanaa harakada al-shabaab oo runtii in badan uu sajaanis weydiyay oo daanisna aan waay oo ilaahay fursad aan sii hadda geeyay inuu sabaxo dadkii walaalnimasha ahaayeen oo degmada buur hakaba hanas diibe ya ilaahay ka dare inuu sadda geeyay hana dheere waxa weli muran uu ka taagan yahay mowqifka ay u dagaalamaan al-shabaab iyadoo dhalinyarada inta badan ay sheegeen in xoog loogu askariyeeyo iyadoo kuwa kale loo soo bandhigo inay u dagaalamaan diinta islaamka Hussein Ali Gees degmada buur xakaba hahil ma min subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta